Somtel waxay qayb ka tahay dadka caawinaya dadka Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalada ka aloosan wadanka Yemen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Somtel mudan ku soo dhow aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad u jeedaan halkan waxa ka soo degay qaxooti Soomaaliyeed oo 3,000 ku dhow dadkaas waxay u badan yihiin dumar iyo caruur daada ilmahan aan hadda gacanta ku hayo oo kale waa dad runtii aad u rafaadsan dagaalo ka soo qaxay muddo fara badan badda soo saarnaa daal fara badan haraad fara badan ciyaal ilmo yar oo soo xanuunsaday aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaanu qayb ka nahay laba maalin ka hor bay ahayd markii aanu 300 oo qof oo qaxootiga ka mid ah aanu dirnay oo runtii aanu amba bixinay oo aanu kharash siinay ilaa iyo gobolada Soomaaliyeed oo dhan la kala geenay dadka maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu goob joog u nahay markabkii iyo doontii 3,000 oo qof sidii inaanu joogno oo dadkii caawinayno dadkii aanu u keenay dalado ay harsadaan biyo ay cabaan aanu dhan walba ka caawinayno ilaa iyo markabka aanu ka soo dejinayno dhan walba aanu ka caawinayno marka aad iyo aad baan ugu idinkaga mahadcelinayaa bahweynta saxaafadda iyo Puntland TV aad iyo aad baad u mahadsantiin aad baa u mahadsantahay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هدي أنا هيدا هبشيل جروب وأن قدنينا واجب كنا قصارا أمضة وتاسو شركة هبشيل جروب أي كوعان بحضي سوادو قيدين ودوان دقالة أياد يقول دقيقة شركة هبشيل جروب أي كوتا كلنا سقحوتك كي مد يمن ما أنتنا وحوي هل كان iyadoo daraata la raray 300 qof oo ay dahabshiil group ay bixisay kharashkooda ayaa maanta qaxootigan cusub ee 2,000 oo qof gaaraya waxa ay ugu tala gashay inay dekada ku qaabisho oo ay u geyso biyo macaan baraf iyo had intaba iyo buskut si ay dadku ay halka kan aanay ugu dayacmin oo kuleylkan Boosaaso oo aad iyo aad runtii heerkiisu u sareeyo aanay ugu dhicin inay maxaan ku raahdaa dekada ku rafaadaan hawshaasi ayaan maanta ka shaqaynaynay shirkadda Dahabshiil Groupna markastaba waxay u heelan tahay oo ay u taagan tahay sidii ay u caawimi lahayd dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan iyo cid kasta ee Soomaaliya ku nool ama timaado ama dani ku timaado wixii karaankeeda hawshaas ayaan maanta halkan kaga hawlgalaynay aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والشكر ونعمه halkan de waxa isugu yimi ganacsatada Dahabshiil Group sida hore loo sheegay Dahabshiil Group always waxay ka qayb qaadataa waxa de waajibka nagu ah walaalaha muslimiinta ah ee Yemen ka soo qaxay wixii waajibkeena oo aan ku taakuleen karno anagoo hadda ka horna ka qayb qaadanay mar walbana u taagan kuwa iman doona iyo kuwa hadda yimi labadaba inaanu ka qayb qaadano haddana waxaanu u keenay inaan ku qaabilno dekada markabka iyagoo saaran oo aan u keeno biyo iyo baraf iyo buskud iyo waxa waxay u baahnaayeen waana sii wadaynaa waxaan ugu baaqaynaa ganacsada kaleeto inay sida Dahabshiil Group oo kale iyaguna ay qayb weyn ka qaataan waa sadaqo waa waajib dhammaan dadka reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay sidoo kale qayb weyn ka sii qaataan billahi tawfiiq بسم الله الرحمن الرحيم Dahabshiil Group sida ay mas'uuliyiintii iyo madaxda Dahabshiil Group ay sheegeen waxay u heelan tahay oo u taagan tahay inay mar kastaba ka haqabtirto daloolada bulshada haddan sida ogtihiin waxa ka dhacay qaxooti siyaada ah baa waxay ka soo socdaan dalka Yemen walaalaheen oo burbur ku saameeyay qaxootigii siday mas'uuliyiintu sheegeen waxa loogu talagalay in la siiyo marka hore bal gargaar degdeg ah markay ka soo degayaan markabka biyo iyo buskud iyo daladihii sida la og yahay magaalada Boosaaso waa magaalo aad u kulul dekaduna ay ka basi kulushahay waxaanu halka gaarsiinay daladaha arkaysaan oo dadkii ay ku wada nasteen Dahabshiil hadda ka horna waxay samaysay waa waxaan taariikhdu qarin karin markii wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh